qodobada warka ra'iisul wasaare abi axmed ayaa xadhigga ka jiray warshad soo saaraysa sankorta oo laga dhisay dana balas addis ababa waxaa xadhigga laga jiray 24 wado oo laami ah oo ay ku baxday aduun lacageed oo ka badan 2 bilyan oo bir assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meel walba oo daafaa caalamka naga daawanaysaan waxaad ku soo dhowaataan warkii laantaafka soomaaliga ee telefishinka qaranka ethoobiya waxa uu si toosa idinkaga imanayaa warku istuudiyaha addis ababa waxaana idin waramayaa anigu xamdi maxamuud warkii oo dhammaystiran ra'iisul wasaaraha dalkani ethoobiya abi axmed ayaa xadhigga ka jaray warshadda soo saaraysa sankorta taasi oo laga dhisay tana balas wariyaha iyaga maxamed maxamuud ayaa soo koobaya waxaa si rasmi ah xadhigga looga jiray mashruuca soo saarka warshadda sankorta ee Tana Balas oo isla markaasina uu xadhigga ka jiray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya waxaana uu ra'iisul wasaaruhu halkaasi khudbaddii ka soo jeediyay uu kaga sheegay in isla markaasina warshaddani dhibaatooyin kala duwan ay soo martay isla markaasina xilligii loogu talagalay aan laga faa'iidaysanin balse warshaddani waa mid faa'iido weyn u horseedaysa shacabinaha dalka Itoobiya ra'iisul wasaaraha iyo wafdi sarsare oo hoggaaminaya oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya ayaana ka qayb galay munaasabadaasi xadhigga laga jarayay mashruuca warshadda sankorta ee Tana Balas oo muddo gaaban gudaheed lagu soo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed haddii waqtiga halkaas ka soo jeediyay ayuu kaga hadlay Itoobiya bilsigna fatanawj barwaaqada Itoobiya ay ku tallaabsanayso waa mid laba dhinac marka loo eego cadaw kala duwan ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan cadawga koobaad waa cadawga dalka gudihiisa isla markaasina doonaya oo aan moodaynin inuu wax amal ah ama shaqo qabtay haddii aanu dalkiisa iyo dadkiisaba aanu iibinin ama aanu burburin oo khasaarahooda aanu horseedin aanu u malaynin inuu shaqo wanaagsan qabsaday cadawga kalena waa cadawga labaad oo dalka dibaddiisa oo ka soo horjeeda mar walba inay Itoobiya horumar gaadho oo aanay saboolnimo iyo weliba dib u dhacnimo aanay ka bixin doonaya marar kala duwanna isku dayaya inay farageliyaan horumarka dalka Itoobiya waxaana loo baahan yahay shacabinaha dalka Itoobiya inay iskaashadaan oo ay midoobaan si ay midnimadooda iyo walaaltinimadooda ay u xoojiyaan horumarkoodana ay u sii dardargeliyaan marwada koobaad ee dalka marwa sinaas taayaachow ayaa dhagax dhigtay dugsi sare oo laga dhisi doono degmada armaajum oo ka tirsan gobolka goondari deegaanka axmaarada mar kale wariyahayaga maxamed maxamuud waxaa bartamaha gobolkaasi goondar ee degmada armaaj oo laga dhagax dhigay dugsi sare oo laga dhisayo degmadaasi isla markaasina dhagax dhigtay marwada koobaad ee dalka marwo zinaash taayaachow waxaana munaasabadaasi dhagax dhiga dugsiga sare ee laga dhisayo degmada armaaj oo ay ka tirsan bartamaha gobolkaasi goondar ee ka tirsan deegaankaasi axmaarada waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga Itoobiya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane dhamaq makonin marwada koobaad zinaash taayaachow dugsiyada kala duwan ee ka dhistay deegaankaasi axmaarada waxaa sidoo kale munaasabadaas goobjoog ka ahaa madaxweynaha deegaanka axmaarada mudane agenyo tashaagar madaxweynaha deegaanka sidama dasta lidamo iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan iyo weliba heer federaal oo la socday waftigaasi waxaana deegaanka axmaarada iminka ka hor laga dhaqangeliyey 4 dugsi waxbarasho oo isla markaasina waxbarashadoodii ay si rasmi ah u bilaabantay kadib markii uu dhismahoodii dhamaystirmay guud ahaan bartamaha armaajo degmadaasi laga dhaqangeliyey dugsiga sare maadaama uu hal dugsi oo sare oo kaliya ka jiray waxaana ay marwada koobaad ay dugsigani labaad ay ugu dhagax dhagtay si ay ardaydu uga faa'iidaysan lahaayeen geed socodka waxbarashada ay kaga faa'iidaysanayaan dugsiyada waxbarashada dhinaca kale guud ahaan marwada koobaad xafiiskeeda waxay ku dhistay dugsiyo kala duwan oo isla markaasina dalka meelihiisa kala duwan ay ka hirgelisay oo isla markaasina ilaa 20 dugsiyo waxbarasho ay ka mid yihiin ilmka ilaa iyo imkana ay 16 ka mid ah ay adeegyadii si rasmi ah u bilaabeen inta dhismahoodii la dhammaystiray munaasabadaasi dhagax dhiga loogu dhigayay dugsiga sare ee laga dhisayo gobolka bartamaha goondar ee degmada armaajo oo isla markaasina halkaasi mas-uuliyiinta ka qayb qaatay ay ku beereen dhir kala duwan oo halkaasina lagu xasuusanayo mashruuca horumarinta cagaaran ee dalka oo dhan laga wado si loo sii dhiirigeliyo oo astaana looga dhigo horumarinta cagaaran waa hagaag daawadayaal weli waxaa si toosa u daawanaysaan wararka laantaafka soomaaliga ee telefishinka qaranka magaalada addis ababa ayaa waxaa laga hirgeliyey islamarkaana xadhigga laga jaray 24 wado oo laami ah kuwaasoo ay ku baxday lacag ka badan 2 bilyan oo bir cabdulaahi raabi ayaa faahfaahinaya
waxa maanta xadiga laga jaray 42 wadooyin oo ku laamiga oo magaalada Addis Ababa laga dhisay kharash kor u dhaafaya 2 bilyan oo birr wuxuu warku tilmaamayaa in wadooyinkaasi marka la isu geeyo uu dhererkoodu yahay 7.6 km gudubna 10 mitir ilaa 40 mitir inta u dhaxaysa yihiin ku xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwa Adane Chabebe iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan maamulka Addis Ababa ayaa wadooyinkaasi oo qayb kala duwan oo magaalada ka tirsan laga dhisay xadiga ka jaray oo adeega kuwa u furan ka dhigay hadaba ku xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa oo munaasabadaasi ka qayb qaadatay ayaa sheegtay in dhismaha iyo xadiga jarida wadooyinkani dadajinta iyo salaxida qulqulka baabuurta kasoo in waxtarka dhanka dhaqaalaha uu leeyahayna ay tahay mid sareysa gaar ahaan bay tiri Marwa Adane Chabebe waxa wadooyinkani ay si weyn u caawinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee doonaya wax soo saaradooda inay waqtiga ku haboon iyo si degdeg ah u geeyaan goobaha kala duwan ee suuqa ay ku iibinayaan noqonaya agaasimaha guud ee wakaaladda jidadka ee maamulka magaalada Addis Ababa injineer Stababu ayaa sagna dhankiisa sheegay in sanad miisaaniyadkan 2013ka uu qorshe u ahaa in 830 laami ama wadooyin oo kuwa laamiga magaalada laga dhiso la dhameystiro wuxuuna sheegay in 42 wadooyin oo kuwaas kamid ah uu heerkoodu mashii la rabay u gaarsiisan yahay la dhameystiray dhismahooda adeegana loo furay wuxuu warku intaas raacinayaa in wadooyinkaas intooda badan ay wakaaladda jidad ku dhistay qaar la siiyay qandaraaslayaal hawshaasi ka soo baxay haatanna magaalada jigjiga maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun ayaa laga xusay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu talowno kulan lagu qabtay magaalada jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar wasiirka xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada deegaanka mudane Xasan Faarax Cali mas'uuliyiin heer deegaan ah iyo marti sharaf kale waxaana madaxweynaha oo kulankan ka hadlay sheegay in xukuumadu ay diyaar u tahay in ay taageerto cid walba oo isku hawsha ka hadlida iyo u doodada arrimaha ka dhanka ah nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta dhabahan inaga Soomaali ahaan maadaama ay dad hormar ballaaran oo tiknoolajiyadeed aan samayn weli saameynta deegaanka oo xumaada uu leeyahay waxay nagu tahay sheeko ay nagu tahay laakiin mid aynu dareemayna ma مثلاً با كلامت أجندها كلامت كما بي أذا أدوه دو أمد هير سميت وحاليا سميت واشرك ووين ملاحظ سبوت مدحويني ياشوي هير مدحويني يال وح أجندها لوقاتي وأدوه لغا فريستو وإنت هاسو بلايين والعاقة لوقف شيويا صوابت ماها إن أي دادكا وحا سميني يا عدانكي أي نغتش عليهين دول قرين إنا أركان وحاوي با ليفد اكسبيرينس nolosha ay ku noolaayeen ayay waxay arkeen saameyn toos ah dhanka xanuunada dhanka isbeddelka tiknoolajiyada ay sameeyaan ay waxay u keenayso dhulkooda ayay arkeen nolosha waxay ku fiican tahay marka caafimaad iyo hawo wanaagsan iyo xaalad ay garan kartaan dalalkan mika meelaha saxaraha ku yaalo kale intiina ama Dubai ama Abu Dhabi meelaha tagtay ama khaliijka kale wad gal kartaa rasaaska ay ku hayso dir ay ku hayso haargaysa geedo hoostooda tuumbooyin ku jiraan oo shaqaale ajiyaan ka shaqeynayaan oo intaas oo bilyan lacag ku baxayso oo laga yaabo oksijiinta loo baahnaa xitaa in magaaladii siiday laakiin iska macmal ahaan green in dhaha u noqdaan marka arrimaha deegaanku waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah inaguna bulsho hadda soo koraysanahay marka qasab maaha wadada iyagu ay mareen in aynagu marno oo xilliga ay ku qaadatay inay fahmaan tiknoolajiyadii isbeddelkii advanced technology advancement-iga ay sameynayeen saameynta ay noloshooda ku keentay ama ozone layer-ka bahalkan la yidhaahdo oo oxygen wuxuu ahaa hawadan kore ah oo cudurro cadceedda la xiriira keenaya markay khafiifo carbon emission-ka sababta awgii carbon-ka baxaya kor u baxaya warshadaha kale inaga hadda warshadihii wixii maliyeen fakt hadaan bilaabayna inaan warshadii iyo waxa iyo xagga u kacno laakiin waxay yidhaahdaan imitation is easier than innovation iyo hadii ay innovation qaab ahaan ku fahmeen waxaan in laga hortago iyo in laga daba tago iyo qorshayaasha noocaas ah inagu inaynu ku soo inagu qaadato inaan taa fahanno ma ay cilmiyadii laga hortageyna waan hayna waa inaan ka dhowrano oo tii una ku dayno weeyaan sida awgeed waxaan marka ugu horeysa aad ugu hambalyeynayaa xafiisku ahmiyadda uu siiyey maalinkaas iyo xafladan uu soo qabanqaabiyey laakiin xafladda wax ka badan oo loo baahan yahay baa jira ku noqon maayo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeena ka jira dhinaca
بيئة أما environment ديجان كمرك اللي يلا مرنا ديجان administrative ونقول مرنا ما دام كلمتي الصومالي وإلى بعض وطاي بيئة وجود بلقى هذا يا environment يا وحراء النجاح حقين النجاح خصية كاربن يمشي نسيو ما هي أوزون كأو خفيفة وحاي ما نروح نحوي وحراء وجود درن وعرجولك يا نادجولك لا ديرشاريستا يا دخوليسيا بابين تدور شوكتا biodiversity waxa la oranayaa shimbiraha iyo xoolaha xawayaanka iyo wax isku ag noolaa iyo oo baabaaya roobiyaranta iyo cadceedda si ku laanaysa iyada laftigeedu saalan bay keenaysa inaad aragtay in waagi dhawaysay jilaalkii qaylada dadka la xiriiray biyo la'aantu way ka badnay wax qof wax isku diin kara hada koor wadhu waa lagu noolaa inagu Soomaali ahaan dhul harsha oo meelo badan biyo aan lahayn ayaa lagu noolaa laakiin sanadba sanad ka dambeeya baahida biyaha iyo xanuunka shacabku ka muujiyay way sii kordhaysa sababta ugu weyn waxa weeye dadkii ugu sii koraya oo shacabku sii badan yahay baahidiisa biyaha isticmaalka biyaha uu soo isticmaalayna sidii hore way ka badantay oo magaalooyinkii iyo tuulayaashii dadku joogay xaliga ayaa xilliga ay meedanayaan xilliga biyaha ay isticmaalayaan utilization kii inuu ka bartay sidii hore roobkiina uu sii yaraanayaa sababaha la xidha bayada hadda aan u fadhin halkan oo kale roobkii hore ay u jirjiray deegaankeena uu sii yaraanayaa shacabka inuu sii badanayo marka biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka sii kordhoonaan hadii wax laga qaban arintaa marka waa arin aan qurux iyo la xidhiidin dhirina la jarin waa arin toos nolosha dadka ugu leh food security ay saameynaysaa water security ay saameynaysaa arin dadkii noloshooda toos ku leh maadaama ay tahay oo ay keenayso biyo yaraan abaaro joogta ah fatahaado maadaama roobabkii wixii qaban lahaa iyo meeshii la jarayo cudurrada dadka iyo xoolaha oo soo noqnoqonaya dabargooda dhirti manafacaadka lahayd wax soo saarka xoolaha iyo beeraha oo sii yaraanaya iyaguna arrimahaasu dhammaadaan ay jiraan waa in si weyn looga hortago oo aynay naga noqonin wax xafladahan oo kale intee maanta aynu kaga hadalo aan ku kala tagno ahamiyadda ugu yaraan aan siino howlaha kale ee aan wax badan tarayn inta la siiyo dhallinyaradu ka hadasho oo ishu inoo noqoto waa muhiim halista ay leedahay kama yara halisaha ka imanaya colaadaha amni darrada kama yara runtii waa amni darre silent iyo oo muuqanin laakiin saameynteeda nolosha dadka ay ku leedahay hadday tahay barakicin iyo wax walba aad u ballaaran weeyaan halku dhagga xuskani ayaa ahaa horumarka dalkeenu waxa uu ku xiran yahay dib u soo nooleynta bayada dabiiciga ah xuskan oo la xusay sanad kasta 5ta bisha June ayaa looga hadlaa dhibaatada deegaanka iyo sida wax looga qaban karo dhibta deegaanka ka jirta sida xaalufka iyo jarista dhirta oo si weyn u saameeyay deegaanka Soomaalida wuxuuna xuskani ku soo aadayaa xilli dalka Itoobiya uu wado barnaamij lagu cagaarinayo beeyada 5,671,499 geed ayaana deegaanka Soomaalida laga beeray muddadii barnaamijka cagaarinta la waday oo ah 2011-kii ilaa 2013-kii welina way sii socon doontaa ilaa iyo inta laga gaarsiinayo 10 milyan oo ahaa qorshihii deegaanka wasiirka xafiiska warfaafinta ee dawlad deegaanka Soomaalida mudane Cali Bedel ayaa ka warbixiyay socdaalkii madaxweynaha deegaanka ee dhawaantan marka la warkana aanu ka helo wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu talowno socdaalkaas waxa ahaayeen socdaal inta badan loo gol leeyahay in lagu ogaado xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin sida oo kale maaragtay in shacabka lagu baraarujiyo ama lagu garab galo waxaaba maartida deguuda sida ay u qayb qaadan lahaayeen su'aalka ugu dambeeyay ee madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida uu ku soo maray gobolada Jarar iyo Nagab oo iyaga maaragtay ahaa socdaal aad muhiim u ahaa runtii marka laga eego xagga maaragtay ahmiyadda ay u leedahay mashaariicda la dhagax dhigayay mashaariicda maaragtay xadhigga laga jiray iyo mashaariicda ay baahidu keentay ee loo soo ballan qaaday community ama bulshada qaybahooda kala duwan taas waxaa maaragtay muhiim oo xusin mudan socdaalkaas si guudin ugu wajahnaa gobolada aan sheegay waxaabaha maaragtay ugu muhiimsan la soo arkay ee loo soo kulgalna waxa weeyaan xaaladda nololeed ee shacabka ku sugan yihiin shacabku waxa ay tabanayaan iyo talooyinka oo iyadana muhiim tahay in shacabku meel fog loo aaday si talo loola yeesho kulamadii lala qaadanayay inta badan waxa ahaa kulamo midho dhalay oo lala yeeshay qeybaha kala duwan ee shacabka dawladda deegaanka Soomaalida ee khaasatan degmooyinka la booqday inta badan saad ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waa dad xoolo dhaqata baahidooda aasaasigaana hadda ka hor sodomiyey sano oo hadda ka hor la soo maray oo dowladihii talaskii hadda ka hor waddanka haysta ay soo mareen ahayd mid ay maaragtay noloshooda si taban maaragtay u saameeyeen oo dhibaatooyin badan xagga nolosha u geysteen
أنتي وحاح حسوس مدن إن أحيان ميلان صمرة ملكة مدن ميلة تبدن دبا تلوجستي حبال وضر ذي أسوق كريستاجني دذي هو نور نور العاصي يقابل الواسن سوارني دذكي مخاطية كهاي دذكي أجوج بان سوارني دذ مارت آل دبا تويم بدن لسه مري ملا قارب كانوا سوارني وحنا كحس كرامي ناس دك مدر الحمد لله وأنكو أرمي مارت القبر وضرت مدر الحمد لله حيا ذكوت الله وحكم إذا اللبيج أو كان قبلها اللبيج دي مدر يحبوا كترسن ودي باتوين بدل يبغون هيك دعين ومارتي هو يوين عياله للدلي يوضو متانة لي متانة هذه مارتي يدون جنس للدلي مارك تعرف إنه دي كانوا سوا مريم نقطي رنتي مارتي أدنى حسوس وربتين والبلد يسني وحكلو إذا مارتي حسوس من ذات كان نوع عاصة إن أنا هادكم راح يسنين هذه كذا أساسية النقطة بيها وحبر الشدة عفماتك يسوق البطاريال حق الله شدة نصيب وناق وحجرة أتيش بدن أهمية بدن الصين يسوق دول ديانك سوون الشعب كله كل دول خاصة ميلها باهدو قاركي كسي جرت يسوق بديانك سوما لدى ميلها باهدو كجرت إن الحكومة دي هو قامت وقات سادك ورقبتان بليه قدن بي كوي تمكو قبل بو حجرة يسوع على الأذي شعب كان الولو كل مي قيبها كل دونه هو قامت هنا يسوق أركين أرمها مارك يسوق تاس مركا مرول بو حي سهشا hogaminta marka iyo degmada iyo shacabku marka kulan qaataan in qorsho fiican oo baahidooda ka turjumo loo sameeyo araga waxaad ku soo aragtay iyo waxaad maqashay kala duwiin runtii marka goobaha degmooyinka qabaleeda istaagto baahida ka jirta sidaba yadu dareemaysa taas waxa kala fiisa marka xafiisyada kala duwana haddii noqoto xafiiska caafimaadka xafiiska waxbarashada biyaha iyo beeraha waxay sahli doontaa qorsho fiican oo baahida shacabka laga duuleen la sameeyo taa marka waxay muujineysa sida loo rabo in qorsha sameynta 2014ka waad si gaba-gaba ah nirgelintisa inay mararka qaar ku sahli doonto in si fiican ama baahida shacabka ama degmooyinka ka jiray qorshaha u baahan yahay waxa u baahan yahay in laga duuleeyo loo sameeyo waxa kale oo maartay iyo xusuusnimada mashruucyada hadda la soo naxariig laga soo jiray waad ka warqabtaan meelaha ku yeelan hadda ka horeeyay walaadiga nooca ahilin degmada garbo oo kale in isbitaal weyn oo fiican loo dhisay dhawaan maartay shaqooyinkiisa wixii ka dhiman la hirgelin doono wasaaradda caafimaadku ay qaadatay wixii qalabeyn iyo shaqo galna degdeg ah idan marti shaqada u galiso oo marka shaqada isbitaalku u bilaabo taasna waxay ahayd arin aad u bogaadin umudan oo maartay xukuumadda intii isbitaalka ku dhacay kadib go'aanka la qaatay ee dhagax dhigi la sameeyay laga dhabeeyay isla markaana isbitaalka la soo furay waxa kale oo idan xusid mudan in la furay hafadam aad weyn oo maartay loo isticmaali karo irrigation beeraha ay loo isticmaali karo sidoo kale waraabki beeraha loo isticmaali karo sayna afdhamka waxa ku baxay lacag lagu qiyaasay in ka badan 100 milyan yaa isagana ku baxay afdhamkaas wana afdhamku yalla marti duuleedka magaalada raxmadow waxa kale oo ay xusid mudan xukuumadu kadib markay baahida aragtay socdaalada aan sameeyayna waxa bay noo soo baxay aan aragnay in ay kamid tahay adana sugu degmada sagab oo goobahii socdaal ku wajahnaa iyo la kulankii bulshada aan la sameeyay iyo maaragtay talooyinkii wax garatay ka soo baxay baahiyaha jira mid kamida waxaan hadda u aragnay inay tahay biyaha iyadana in sanadka 2014ka baahida biyaha wax laga qaban doono isla markaana balantaas ay jirto anigu talagalay sida uu haboon iyadoo laga duuliyo waxa ku haboon xaaladda ku haboon sida ku haboon biyaha loo qaban karo waxa kale oo maaratay iyadan xusid mudan dhibaatooyinka ka jira khaasatan degmooyinka soo maray meel kamida oo degmada dhagax madow kadib markii ay aan fiirinay xukuumadaha aan la eegnay dhibaatada ay ku dhacday dadka 30 sano ee soo dhaafay agoon badan oo maaratay joogta degmooyinka agaarkooda dadka aan soo sheegay dhibaatada logistiga ubadkii ay dhaleen anday ahaaga waxbarashada xukuumadahan iyadana maartay 2014 waxa ka dambeeya waxaan isla eegnay sida ay muhiim u tahay in loo sameeyo boarding school ay aliyarta xukuumadahan oo maartay dadka agoonta lagu daryeelo inta marka laga yimaado si guud waxa maartay la dhagax dhigay mashruuc aad muhiim u ah oo lagu targalay magaalada maartay sida fiican u koreysay dhagax buur NPO laga haqabtiro mashruucaas lagu qiyaasay bilowgiisa inuu noqon doono 500 milyan haddana la dhagax dhigay shalay maartay si fiican u dhagax dhigay waxa ka dambeeya shaqooyinkiisa lagu gudagalayo magaaladaas oo dad badan ku nool yihiin sidii biyaha ay lagu qabtay raayn badan bilaa biyaha iyadana in maartay la salaqati waxa kale oo iyadana muhiim ahayd oo iyadana xusid mudan xukuumadan dawladda ee Soomaalida oo ay ka go'antay inta badan inay ahamiyad saarto nidaamkii maartay loo korin lahaa ama siyaasad ku habaysan oo ku dhisan sidii dhalinyarta iyo maaragtay productive age maadaama ku jiraan xilliga wax soo saarka ku jiraan dhalinyartu inay laftooda haday noqoto nasidooda caafimaadka iyo haday noqoto siyaasada ku haboon noloshooda iyo sidoo kale shaqo ay helayaan iyo entertainment iyo recreation ka
وحرره أنت ما حلو غبطة إذا أنا وحاي سببت إنه المركب كبار ده يحبوا رايحشوا استاد يامير الله وطلق على دنيا رتينا يمرت سبورتي الله سمي إسلام مركان قابل الله وعياره كبد عقد الله وعياره إن الله رجح دقي أو كبلا مثل الله عقفرت المليانة سيد أو كلا يقب نقول دونتو سياسة كوي جان دنيا رت سيد وحلو غبنا أما يوه اللي هين قرمو كبد عقد الله وعياره وهاجك داوديال هاتنا قلب كوجودن بيح اللي تبين تناورد وندم كهين ودلك هدي بديسا مدحوينها دلك الروش كفل الدمير بوتين أي شيء إن عنق بطين ذاك للدوجن أو مريكان كو ضمدا صار يو أو سكود يينو كعدا ديو أين أهين تلابون إلا قادن كرو مدحوين بوتين وحى وفرين تيسن سو شيء كدي مركو معلمو كهر مامل که چون بایدن اودل کاسر روش که اونا قبضاین دن عقلابیه ده کسور رگی وحشرتاین مراکن کو وقتیه ده کل دوگان اونا قبضاین کسور رگی دل کاسر روش که اتلافوین کاسر نقدیم کو وسی حمایه حدیر کلا بذار دن عودحیه این کستاو مدحونه چون بایدن اودیگی سر روش که فلادمیر بوتن ای برتمها بیش چون بیشان لغو گذاشته چرا ای کلان یالان دانان هدنا و حل شایعی این تلابدن دنبه او مراکن کوکو تلاب صدای ای هرین کرتو کلان کاسی لب در دنع الافیلیو مدحون بودن آیات المامی این مراکن کو او سیاستی هیسو کموچن یا اینولی یهای سرین دن سرین تر دن عیدا دکالها آورد یست دکله آورد ملتری تاسنا اینا هین مد مراکن کامل گرسین کرتا مدحون او وحاین تاسر رعیی این کستاو مراکن کو قاضیو تلابوینو کدونیو اینو دبگرد دگا هر مرکا دل کا ودن کاسر روش کا اون سنه هایی مد ای وحک قاضی صدال کاسر روش کا اون دیو گودی کرین افاین که مدحونه ها دل کا روش کا دمید بس کف ایا شایعی این و ده هذلا دا ایالان دانان لبده دنع یا قبضم دانان لیحی طبعاً کبش چون ای و دیالان دانان لبده مدحونه لفیل یه نکس و بحین نتیجه کدوج نتیجه ده هذا اعرمها مراکن کو کهای دنیا و هرگاه داوری آل قطب کاسه یا وجودن بیه، اندی بدن حسوسی آل قطب دی ورکا و گذار کرونا. رئیس الوزراء دل کنیتیو بیا ابی احمد یا حرق کشوری ورشد دستان کرتا تاسی علاقه دسای ثانا بالز. waxaa xariga laga jiray 24 wado laamiya kuwaas oo laga dhisay magaalada Addis Ababa oo ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 2 bilyan oo bir waxa ay daawadayaal guud ahaan ba waxaan intaas ku soo afmeereynaa warkii laantaafka Soomaaliga telefishinka qaranka Ethiopia oo si toos ah idinka imanaysay studio Addis Ababa waxa idin warramaya aniga Axmed Maxamuud waad ku maadsantiin daawashadina intaan warkan war lamida ku kulmi doono nabadgelyo